بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مجعي ونعيمة هل كأت إلى دعواني سانة وجنة الكيني لقاق أهد بحشي ذي إذكار إيسي أهد بحشي ذي قيلي ما شاء الله تبارك الله مقالك وكيلة بات وأسلام عنتي جمعة ذات جمعة مبارك جمعة ونكسن هذي كان كلي أدعوتي وعلى كوريا صدى ومقالك كوريا وإسلا دشين ولا ليهين ما شاء الله وأوذنينا وحك سوى هذا اللابو oo aha in maamoyinka ama hooyoyinka maxaa aha in qurbo joogta ah kadibna in su'aashan oo aan ugu cilinaa si loo wada fahmo naciima waxaan ka codsanayaa inaad ka soo hadashid hooyoyinka aan wax baranin ee gurijooga ah ilmaha dhalayo sanad walba aadan ku salaamayaa qofkan su'aashan isoo horsaday lana muuqaalay dhaxshay muuqaalkii ka horeeyay kan iyo kan waxaan ka soo hadlay een waxyaabaha dhalin karo inay koow iyo laba ay ka yihiin mid soo daawo hadda kuma soo celin karo muuqaalku naga dheerayna haddana dib inaan ugu noqdeen noqonay mogti inta markuna keena tii saddexaad ayaan ka wadanaynaa haddii ay cusub tahay wuu ku soo dhoweynaa haddii aad maxaa ahay hore iila joogtay aad iyo aad aan kaaga mahad celinaa dhammaantii idinku isku duuma sida u sheergaraynaysiin daawada he muuqaalka markaan anigii aan waqti soo geliyo juhdi soo geliyo soo duub hadda ma daawanaysaan ma daawatiin maxuu ahay dhowr maalmood soo ku jira marka qarkeed aan xasuusanaa xasdaa bal walaalaha qofkii ku soo salaamay iyo amal commentiga biirsa waa niliga daawasho badan yahay aadanaan aad ogtiin meeshii markasta oo laga daawanaya ayuu u leexanaa marka aniga leexasho ma rabee daawada muuqaalada aan soo gelinaa insha allah waxaa in badan commentiga laygu soo qoraa ammaan aad u qurux badan waxaa lay soo qoraa maasha allah magac ma soo qaati laakiin maran soo qaada doonaa magacaas gabar aad yacni maamo inay tahay inay muxuu ahay dhalinyarada soo koreysa ee tamaqan aad iyo aad erey isoo qortaa maalin dhaweed isii energy keliya oo ahaa yacni energigeyga aan ku taaganahay dhan walba nolosheyda ayaa adiga ah naciima oo isoo qortay maasha allah qofkaas uu isgaran karaa qofkii isoo qoday asiga waaye aniga magaceyga ayuu magac u dhow oo nac aan iskala bilaabano ayuu ka bilaabda marka soo dhawaaqa marka kaleentana hadii oo qofkaas raali iiga noqdo badanaa magac ilmi soo qaato laakiin haddii loo baahdo waan soo qaadanaa yacni aada jiracay ee iga kacday aan energigeyga aan ku taaganaho ku dhaqaaqaataa naciima yacni wax la heli karo ma aha aadan kaaga mahad celinaa aada keligeed ma aha boqolaal qof aa iisoo qoraan wanaag sharaf qiimo ammaan janalkan waa janalkii aan kusoo muuqday inaan youtube soo fadhiisto yacni kii ugu horreeyay waa janalada kaleenta asaa dhalay imi kala dhaamaan laakiin midkaan dad kalaan ku bartay kaasna dad kalaan kusii bartay dad badanaan haastaa hadda armeya la dhahaa luqada oo muxuu ahay oo finishka armeya ciidan badanaan haystaa carar yaa igu soo xadgudbi karo waa igu soo fasaxaa ciidankaasoo dhan marka maasha allah tabaarakallah midda saddexaad oo hooyooyinkaas ka hor istaagi kara inaysan wax baranin waxaa number saddex ku jiraan yacni aan u arkaa aniga naciimo ah tusaale ahaan haddii hooyada horehore usoo yacni soo gashay eedoo dadna sharciga kusoo galaan dadna sharci la-aanay kusoo galaan waa labaa la kala yahay dad waa loo dacwoodaa oo waxay ku imaadaan yacni qaababka lagu kala imaadaa badan dad tahriimiya kusoo galaan oo si toosa waddanka kusoo galaan dadna wadamada kale ay imaadeen waa laga soo qaaday oo iskooda yacni u imaadeen oo diyaaradaa soo qaaday oo waddanka ayadoo sharci ay ku leeyihiina lasoo qaado oo la keenay dadna waxay ku yimaadaan waa loo dacwoodo dadkoodii kale u dacwooday sasay ku imaadeen dadna tahriib maahana yacni waxyaabo kale anta iyo wixii markaas sidee ugu suurta galayso iyo iyagana ku imaadaan waaba lasoo wada galay waa la imaaday badanaa marka dadna dadka la keeno oo muxuu ahay loo dacwooday iyo dadka oo un ka soo qaado kaleento sharciga kusoo galaan sida aniga kusoo galo kale sharciga waa wadanay halkaa markaa imaanayni waan sharciyaysneen oo gurigeenii wixiina dhan diyaari noo ahaayeen sasa ku imaanay dadna waxay ku imaadaan in loo dacwoodo sidii aan sheegay waxaa jira marka laba aan noocaas ahayn oo dad ama diyaarad ku imaado ama tahriib lug kusoo galo
oo sharciiga lagu dheereeyo oo sugo een laba oo kala qaada marka dad kala keenay oo diyaaradaha ku soo galo een ayay oo sharciiga wato in muxuu ahaa een ee suurta keen weeso waxa aan isleeyahay oo ah rabitaankoodu meesha ka maqan ayaan rabin qofka door bidiisa wixii ka maqan tahay meesha een waxna ma natiijo ma dhalin karo adoo oo waqtigu ku saacidi adoo muxuu ahaa een ay ku saaciday janiska uu ku saaciday oo cid wax kaleento een qaban lahayd adiga heli ay heli waayeen oo adiga heshay hadii aad ka faa'iideysan weysay rabitaan ma lahayn rabit aad ka maqan dadka laakiin lugta kusoo galay dad badan oo waxaa jira iyagana hami lahaa oo ay hamigii markay dambe ay ka baaba'do hadii sharciga kaleento uu ku raago dad shan sano lix sano sideed sano sharci la-aan ahaada marka dadkaasoo kaleento ay kaamanka ku jiraan oo kale badanaa way isla hadlaan taasa damage soo gaarsiiso marka sharciga la siiyey kadib xataa ay dhahaan iga tag sideed sano shan sano lix sano oo aan sharci la-aan ahaa maanta maxaan ka gaaraa wacaaraa marka inta ay sharci la-aanta yihiin inay waqtigii ka faa'iideystaan ee cunub ay cabin cunub iyo caboole inay aanin oo galaasyada lagu soo tuuraayo oo luqadoo kaleento oo laba maalmood isbuucii hadii lagu soo tuuro saddex maalmood lagu soo tuuro hadii aad shaqooyin kaleent heli kartid meelaha afka ka baran lahayd buwaagta meesha laga soo qaato waxaasoo dhan buwaagta inaad gadatid waqti isgelisid si hadhow markii shantaa sano lixdaa sano lagu ogolaado kadib ay wixii kuugu fududaadaan taas ba sameeyaan marka dadka badankood intii ani aan ka warqabo ma ogi dad sameeya inay jiraan laakiin ani aan garanaynin ilaa dadkii odhan ma aqaan in aan ka warqabo marka ama aan ogahay waqtiga meesha uga dilmaa oo way soo kacaan way seexna way soo kacaan labadii kun iyo muxuu ahaa tobankii labadii kun koo iyo tobankii dad badan oo xiliyadaas yimido toban sano maanta waddanka jooga waxaa jira weli muxuu ahaa hadda saddex sano camal hadday sharciga haystaan xataa aan luqadii garanaynin maxaa yeelay damagekii xagga ka soo gaaray ama hal maalin wax isku dayayeen wixii halkii marmarkay waayaan khalaas bis igada isfikirkii iyo isla hadalkii farada badnaayeen ugu dhaawaca mid kale aan isleeyahay oo qeyb saddexaad la dhalatay oo ka qeyb qaadan karta afartaas oo dadka diyaaradaha ku yimid iyo dadka la keenay kulligood ka qeyb qaadan karta waxaa ka mid ah in isku dayideena ay yartahay oo wixii marka aan laisku dayo hadday kuu suurtageli waayaan animaaba waxaan isoo diiday oo ku dhacay ay muxuu ahaa guryaha ku abuursadaan dib dambe u xareysan dhahay nigadaa marab inaa xareysta hadda ka horeyba ii diideene yacni wixii inuu qofkaan asaga ku dhacay ma aaminsan wuxuu aaminsan yahay wax loo diiday inay tahay taas maxay keenaysaa marka inay waqti kugu qaadato oo rag iyo dumar taas waa loo idil yahay xataa wiilalaa jiraa oo dhalinyaro oo saasoo kaleento wixii markay xareystaan ay waayaan uniyad jabaayo oo dhahaayo bes muxuu ahaay sabarkaan ugu yar waxay rabtaa marka wixii celcelisay rabtaa maanta maa soo waysahaa meeshii aa ka dhinneed inaa iska kabtid mbiri ma waysahaa intee ka dhinnaa intee ka wicisnaa ajalooyinkii aan soo duway maalinweed oo kale dib aa ugu noqotid keraamis iyo information aruursasi wax badan inaa samaysid ma laga haayo marka taasna waxaan isleeyahay wixii aan tilaabu qaadno inaan helnaa rabnaa waxaasna waxaa keeni kara dhumis waa soo dhumnay marka hore aan soo dhumnay oo ahayd wixii yaabihii waddankii markii la joogo kale haddii imtixaan aa ku dhacditataa inaa gadatid suurtagalku ahayd in adeerkaa meesha uu ka shaqeeya laga yaaba in awoowaha oo meesha ay dad is yaqaaniin ay joogaana laga yaaba intii isku maquunisa xoog wax kusoo baratay oo rabitaanka uu ka muuqday markay qurbaha soo galeen dadkii way ka dhex muuqdaan intii marka la baasin jiray ama adeer uu joogay ama awoow uu joogay ama awoo saaxiibkiis oo iskuulka joogay amaba imtixaanka markay ku dhacaan dad badanaan ognahay haddii afkaa la furanaa la yiraha waxawaaye waxaa la yir uurado wax shee sheega in afna waa furmaa ilinaa ka imaanaysaa la dhahay mogta waxa waaye dad badan oo waxaa jira kaalin adi aa leedaha qaadan jir oo la siin jiro meel cidla ka qaadan jir aqoontiina aan laheenoon haysanin tii iyadee qofkii isaga ahaa markuu soo dhoofo qurbihii u yimaado wixii si fudud u rabaa inuu ku helo markay u suurtageli weyso niyadjabka ugu weyn taasaa keenaysa laakiin qofkii garaacaan yaraanta loogu soo bilaabo oo madaxa laga soo guweyn jir markuu qurbihii yimaado wuu garana habkuu u dabaalan lahaa uu yaqaana habkuu yacni u dhaqaaqi lahaa uu yaqaana habkuu ugu sabri lahaa uu yaqaana ilaa waxaas buu kasoo dhex baxay darsigaas hore qofka uu u bilaawneen marka qurbaha uu ku fashilma oo muxuu ahaay waxba kama dhalinaayo maxaa yeelay wixii fududaayo uu qofkaan baadina wixii fududaayna meel walba ma yaalin meel walba adeerkaa maa joogta meel walba abtigaa maa joog awoogaa maa joog may nolosha sidii awoogii abtihii adeer ugu dhex wareegantaa maraa banaan kusoo dhicay
yaa ku istaajinaa markaas marka marka horo qof walbo isku tashta ha tiirsanaado mid saddexaad saasaa aniga aan uga jawaaba insha allah midda afaraad aan soo qaadanaa waxay tahay aqoonti iyo macno iyo mug aan u lahayn hooyooyinka haddii aad hooyo wax barata tahay adigu ma jirto dadka aan ka hadlaa hadhow waa ku oga waxa dhaysaa anagu waa baranee anaga wax waan baranee waan aqaanaa kaama hadlooyo su-aasha la i warsaday majoritya loo hadlooya waana run waana jawaab sax ah marka midda keeni karto afaraad waa aqoonti oo macno iyo mug aanu lahayn intee looga shaqaysanaa luuqadan intee muxuu ahaa ay ka socotaa waa dhaxnaa maho in badan anaa la yidhaha maxaa iskugu daalinay luuqadan meel oo muxuu ahaa looga shaqaysanaa male meel laga aqoonsanyo oo kaleenta male waddankan dhexdiisa leewaa waddanku soo guuri waa deganaha ilmaa ku dhalooya calaalaqala xafiisyada iyo xanaanadaha iyo muxuu ahaa howlaha ay dowladda aan uga baahanahay adaan ku dhammaystirto waxa la heli kara aan ahayn xirfada adaan kusii samaystoon ilmeyga horjoog aanu ahaaday idaa u bursadaan oo wixii aan sii bartaba aniga aan kasii hago dugsi hoose ay soo baxayeen dugsi dhexe ay soo baxayeen saray ka soo baxayeen xirfaday soo maraayeen maalin kasta galab kasta inaan buug u qaado maan dhahaa ebelow waxaan rabi lahaa inaad xisaabta igala shaqaysid bilaaya gabadheeda aan rabin wax igala shaqaysid may haddii aragtidaas dheer ay kugu duuganta wax waa baranaysaa marka aqoontii oon macno aan u lahayn iyo mug kadibna la yaraysanaa la dhahaayo intee wax looga qabsanaa intee looga shaqaysanaa adigoo saas dhaysida ilmihii ay koraa inu xanaano geynaysid waa ognay xanaanaha maxaa ka dhacaya markaas in ilmahaadii maanta way cunteeyeen way cabeen way seexdeen wixii looga qabto raboortiga ee lagu siinayo xataa aad yacni aada fahmaynin adiga aada warsanaynin si dhagool ilmo soo doonto kale ilmahaadi kalarada dharka ay wateen oo saaka ku geysi keliya aad fiirsanaysid aawo kalarkii saaka ay wateen dhab may waxaa loo baahanya ilmaha intaadan aadin inaa xanaanada aad dadkii saaka oo dhan kuu haya u ku leexatid raboortiga aa aruurisid adig aa warsatid tiraahid siday ahaayeen maanta maxay cunteeyeen siday hurdadooda aheyd siday habla dhaqankooda bulshada ay ahayd maxaa qaladaadoy galeen maxaa qalad ahoo laga galay dhaqaaqooda siduu ahaa xaggee maanta aadeen ilan waa la wadaa meelaha la geeyaa xaggee maanta aadeen maxay xagga kala soo kulmeen raboorti aad soo aruursatid guriga markaa imaatid midkii mid lamid aad raboortigii ilmahaadan af soomaali aad ku warsatid si aad iskugu aruurisid ood iskugu qiimaysid howl aad u badanaa taal marka waa la yareystaa macno iyo mug uma lahan aan uga jawaaba midda afaraad macno iyo mug uma lahanoo xaggee looga hadlaa luqadan meel ay ka shaqaysa ma jirta igada owalba waxay dadku bari jireen minaa manin sinaa manin adi waa baxday anaa baxay waxaasna meel looga shaqaysta malaha kama wax ka dambeeyo oo la baran lahaa oo xirfad eh mala aaminsano in waddankii la tag looga shaqaysan karo haddaad business baratid ood dhaqtar baratid ood injineer baratid ood nurse baratid ood yacni ay xirfa aa baratid ay mihna aa baratid waddankii aa tagtid shahaadadu way ka shaqaynaysaa waad dhiibanaysaa waad ka shaqaysanaysaa midda kale qualitygii iyo muxuu ahaa khibraddii aad practicali kusoo qaadatay way kaa buuxdaa biri meeshii lagu geeyo luqada inta yaroad luqadaha kaleo waddankii kaleo aad tagtay tusaale ahaan indonesiyaaba tagtay tusaale ahaan afkeyga kusoo dhacday indonesiyaa tagtay sida had looga shaqaynaya meeshaan le u shaqaynaysaa luqadii aad laba beri aad fiirinaysaa inta kale habdhaqankii iyo hoosha sidii loo qabanay yaad u qabanaysaa oo kuw kama soo bilaabaysid oo kan ma qalina kan ma cirbida ma dhahaysid waa ujeedaa in cirbid ay yihiin waxyihiin wax walba iyo howlihii lagu qabanayo iyo sidii loogu shaqaynayo marka ay xirfa ay mihna aa luqad ku baratid waddankii aad tagtid waa waxaa ku shaqaysan kartid oo aad awood u leedahood quality u leedahay marka qofkana waa inuu aaminaan horto inuu shaqaysan karo wuxuu shaqaysto uu cuni karo haddii marka taas ay jirin waxaan isleeyahay midda kaleo aqoonta yacni macno iyo mug qofka uu u lahaanayn taasaa aan midda afaraad uga jawaaba midda shanaad yacni iyadoo la aaminsan yahay hoyooyinka badankood ay aaminsan yihiin arrimaha dowladda iyo shaqada iyo iskuullada iyo xanaanada iyo muxuu ahaay meel kastoo markaas oo arrimaha bulshada ku saabsan in loogu talagalay un aabayaalka inay arrimahaas soo dhameeyaan oo haddii iskuul iska waco aabihii u tagahay xanaano laiska waco aabihii u tagahay marka dambena waa midda keenta hadhow haddii khilaaf uu yimaado reerkii xataa uu kala tagay hooyadii ilmihii ay la wareegto inay baabasto yacni oy aada u balanbasho oo muxuu ahaa ay howlahaas kasoo bixi weyso sababtoo xilliga ay garab haysato waxaanoo dhan ma barato taasaa waxay keenaysaa marka inay hadhow meel cilleha kusoo dhacdo oo waxna ay fahmi weyso oo
iyadii oo dhismoralkii iyo niyad jabkii wixii kala dhan ay hayaan ilmihii ay soo kaceen iyadii ay waxba aqoonin markaas ay tiri ahaa muxuu ahaa lidalkii aaway marketkii hebelo u ahay aaway kan aaway xanaan hebel aaway marka waxaan ku dhihi lahaa inta aad dhalaysid oo horo wax walba sii bal haddaa aad doobtahay sii bal haddaa hooyo hadda ilmo dhalays aad tahay baro hooyo ilmaheeda kaceen haddii aad tahay baro wax waa baran kartaa wax waa samayn kartaa maxaa badanaa la yidhaah waa weynaadi waxna ma baran karo lixdan jira marka qaarkeed aa adkaysa galaas fadhi toddobaatan jira galaas fadhi maskaxda qofkaa saaran maxay tahay adiga aan ku saarneen midda kaloo haddana aad ziyaadadu waxay tahay waddanka hooyo markaan joogo waxba ma soo baranin waalidkii wax loo sii qabsanaa waalidkeyga wax ima soo barin waqti ima soo gelinin hadda maxaan ka gaara aan ka bartaa waayahe haddaa wax baranaynin ilmaa dhalaysa ilmaas may korayiin maxaa ku samayn rabtaa ila laguma abuurin keliya inaa maantan sanad walba ilma leh aad dhashida ha midda ku xigtoon isleeyahay marka arrimaha as oo dowladeed iyo waxaasoo dhan ninkaa ku fiican asa soo dhadhameyna suuqa asaa kasoo adeega asaa muxuu ahaa warqadii lagu buuxinayo waxaas yaqaan iskoolladii ilmaha asaa yaqaan xanaanadii asaa yaqaano arrima dowladda asaa yaqaan meel walba meeshan loo waco xaajigan sugaa asaa yaqaano warqadaha asi lee akhrinaayo markuu yimaado aan tusaa warqadahan asayaa fifiirinaa asayaa yaqaan birika maal dambo meel ma safri karo haddoo safro waa daba taaganta waa ka dawactamay warqadahaas oo dhacday wixii ku qoranna ma aqaano marka warqadaada adaa akhrisan kartid fursadaa haysataa sida waddanka aan joogo qofkii joogo fursad aad u weyn haysataa hadaa nicmatu min allah nicmada naftirkeeda inaan ku shukurino waa maxaa yeele iskool lacag la-aanaa haysataa oo muxuu ahaa wax aad ka baran kartid inaa waqti badan gelisid muhiim waa ood si fiican u fikirtid hab fikirkaa la isku dhaafi mogti midda lixaad keeni karta waxaan isleeyahay canshuurka cararid canshuurta ma rabno inaan bixino oo markaas waddanka aan joogno waddanka aan joogno aanaa ii soo martay 2000 waxay ahayd 14 2013 meelahaas anu xaamile ah haddana shaqaynaa isbitaalkii aan ka shaqaynaayo aan kasoo degay anoo soo lugaynaayo dhowr mar malayna inaan sheegaa ninkaan soo lugaynaayo aabba soomaaliyeed wuxuu yidhi waxaa dhacaa marka baraf anigana xaamila ah 7 bilood meelahaas ah weli fasaxii hooyada ma gelin ilmahaygana fasax ma uu fadhiisan jirin waxaa dhacday inuu aabihii market markaas meesha u dhaway aan kusoo leexday waan isku aragnay barking waan lugaynaa marka waa habe yacni qoraxda ciyoobay dhacdaa xilliyada barafka bisha muxuu ahaa December Janaayo meelahaas qorax ma jirto iftiinna ma jiro barafkaasaa dhacaa markuu barafka dhilaal dhulka dhan aada mugdi uu noqonaa mugdi wixigeen waaye barafa aada u daadanayo ani waan soo lugaynaa maxuu ahaa marketkii kusoo leexday barkinkii aan isku helnay wuxuu dhahay maxaa kuu dhacay markaa mugdi aan kusii dhaweeya mayaan dhahay marketkana wax kasii gagadanoo iska sii lugeyn weeya lugtaan rabaa muxuu i dhahay intaa ka imaatay waqtigaa mugdiga shaqaan ka soo baxay maxaa kuu kalifay shaqada he canshuuray kaa qaadanayay kuwa muxuu ahaa lacagtaadii canshuurtaada inay kaa qaataan aa ugu talagashay saasaan taaganahay dhacdo dhab e waa oo aniga isoo martay oo kow ahayn oo labeen oo saddex ahayn canshuurtaan ka cararnaa marka qofkii waxaa qofi madaxa lagu xiraa bini adaa xirfad soo bartay oo luqad bartay oo shaqo aadid lacagta waa lagaa goosana ha adiga waqtigaa lagu geliy lacagaa lagu geliy inta waxbaranaysa lacag la-aan ku dhiganaysa ilmahaada iskuulka haddii aad ilmo leedahay lacag la-aana ku dhigtaan waxaa ku qasbantaa inaad shaqo tagtid canshuurteena aad iska bixisid muhiim wa hal bil keliya meeqaa lagaa qaada abbaa oo ankaasaan dhahay bishii lasoo dhaafo qol tusaale ahaan ku dhawaad 800 meelahaas akaa gu-eyso aha 800 dhanaa afka u qabsada aabi waa run haddii aad soo fadhiisatid lacag islaameed waa waxaa cunoysa inta aad fadhiisid markii lacag lagu siiyo hadhow markaa shaqaysata adina qof buqof wixii anagana laga reer waa waddanka hooyo in qof buqof oo biilo oo muxuu ahaa isu kaalmiyeeyo wax qofka kaleenta yacni laga qaadayo qofkaan kaleenta uu ku noolaado marka canshuur ka cararid midda kaleento oo guriga fadhiisinaysa hooyooyinka waxaa u badan canshuurta inay ka cararayino wixii ay soo bartaan dhow markii horaa la sii siiyey waddo qaldan loo sharxo la yidhi haddii aad wax baratid ood shaqaysatid canshuuraa lagaa qaadaa inta canshuur laga qaadi lahay uma hayo qof inaan 700 iyo 600 iyo 500 iyo 400 iga gooyo waa fadhinaa taas marka ma la fiirinoyo marka waqtiga adiga kuugu socdo oo kaa tagaayo xifti kuugu dhaafaayo midda toddobaad oon kusoo gabagabaynayan waxay tahay in aan meel aan degannayba ay jirin oo meel walbo aan tagnaba aan ku nahay ku meel gaar mar kasta waxaa naga go-an biri meeshaan waa ka tagaya maxaa kudaalkeeda ii geystay
بري ميشن وقت تجا ميل ولا بانكونا هذه على السوشيال ميديا ده بتيجي تدقي ستي تحيا مركز موج له لقاح اللايو بدك أن دعوة وقال أما أنكو حيرنا إيواتو ينقل لقاح اللايو هنا رجوعنا هو سفر كي أنو حيرنا هاي تركي عن جوجن حان كبرنا لقى تان تركي بري عن كتجويا عربا مدرك جو عدان حان كبرنا بري عن كتجويا في لنا إيمان وماشي وإنت سوالوسو جهاد ولوسو سعد إنت إيمان إنت عن علويا بري عن كتجا محان كقبنا محان كبرنا لقى ده محان كشقينا عشوت يجري بناي مركا مال عند جنة هذول الجرنين أو مال والبابا عن كملجار كناح تعسنا واللي وصورت جيلين كرتا وأنا رسمي إن شاء الله أنت سامط الجل مقال كان إنان كسر قبل قبل خير عفمات لمنتي وإن السلامة هلا لو ذا وقف كستوم أتسديهين وأنفع هو يكستوا هو يبرن كرتا ده إنك ما هيسو أو كم عيليسو أنت بعد ماشل نفع وجرت وحبر هدي أروح برتين وما ذكر الفائدة هدي أروح برنين على الأقل لا دك كده يعني وده قلدن يو إن جهاد أتاريس أفكر صباح قرصة زي ربطة وقولش إن شاء الله إن هذا دفع إذا ويسيت أفكر سكال دفع إذا عيل ما عذابنا مع لأن أفكر سوي كجو أنت هذا ربي تانكو مجرم أنا كاجو نين وحد كيشون يسا أدو طرنت سنة جو أدو لواتن سنة جو ما قفش لا يمت عاد ربع إنا نهبو وبري دافو ووح فهمو وح بقونصو أفكر وي كجو أنت أفضل ذي له لوخس كل حاجة على مرة جهاد أسمع اللي مرة يا أوجي لكن وحنا برين وحنا كم أوجي لكن قفه بلو ورس قفه بلو بقى هاد أوفر وغن تاسع ليه كرتا إن شاء الله وإن سلامة قارع عفمات هل إيسي هاجو أو إيسي إلهي هلك عرس اللي هلسكوها وبع قفيفة مضحيا نسكوه حيرين محايد الله ياهي كنو لو نوش أدونيسي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.